mas-uuliyiinta maamulka gobolka waqooyi bari ee dalka kenya ayaa xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan toban ruuxu kuwaas oo sababsaday qarax meeno oo nuuca dhulka lagu aasa isla markaana lala egtay subaxnimadii hore maanta oo isniina gaari dadkaasi ay la socdeen oo marayay duleedka magaalada mandheera oo saaran xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya taliyaha booliiska gobolka waqooyi bari ee dalka kenya gorga sayt ayaa xaqiijiyey in qaraxanu ka dhacay meel u dhow magaalada mandhera oo qiyaastii siddeed kilomiter u jirta waxa uuna sheegay in gaarigu uu burburay ay la socdeen dadkan shacabka ah ee ku socdaalayay duleedka magaalada mandhera dhanka kale ila goobjoogayaala ayaa wakaaladda wararka e b u sheegay in tirada dhimashadu ay ka badan karto toban ruux maadaama ay jiraan dhaawacyo halis ah oo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii la socday gaariga qarax uu ah leelay booliskuse waxaa xaqiijiyeen in al-shabaab ay aaminsan yihiin inay wadada ku aastay qaraxan sababay dhimashada iyo dhaawac ee maanta ka dhacay duleedka magaalada mandhera waxaayna sheegeen in kooxdan oo saldhigeeda ugu weyn u yahay soomaaliya ay muddooyinkai lasoo dhaafay gobolka waqooyi bare ka waday dhibaatooyin xagga amniga oo ay ku qalqalgelinayso amniga deegaanka iyadoo adeegsanaysa qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah warbaahinta gudaha ee dalka kenya qaarkood ayaa waxa ay warinaysaa in tirada dhimashadu ay gaarayso saddex iyo toban ruux kuwaasoo ahaa dadkii la socday gaarigan qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada mandheera ee xadka ay wadaegaan soomaaliya iyo kenya qaraxan ayaa kusoo aaday xili muddooyinkai lasoo dhaafay ay jireen dignimo culus oo soo, soo gaaray hay-adaha ammaanka ee dalka kenya islamarkaana ka yimid sirdoonka dalalka mareykanka jarmalka iyo faransiiska kuwaasoo ka digay in weeraro argagixiso wajahayo dalka kenya islamarkaana loo baahan yahay in la qaato foujignaan dheeraada iyagoo si gaar a muwaadiniintooda ugu diray fariimo gaar ah oo ku aadan inay amnigooda dib weegis ku sameeyaan taniyo wixii ka dambeeyey markii ciidanka difaaca kenya ee k d f ay gudaha u galeen soomaaliya ururka al-shabaab ayaa weeraro kala duwan oo gaadma'aya kuwo toosa ka fuliyey gudaha dalka kenya haba ugu horreeya gobolka waqooyi bari oo ay dad badan ku dhinteen weeraradaasi oo ku hadal bihii oo dhandoaar o iku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aba aargeeisticmaal habakada ugu ballaahan geyiga somalilan